daawad yaal ku soo dhawaada calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro gambeelka furo oo daa wararkii ugu dambeeyey waa barqanimo isniin ah qodobo xasaasi ayaa inoo soo socda madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayr oo afka furtay isla markaasina si xooggan ugu qayliyey guddoomiyihii caanka ah ee lagu dila qaraxii xalay ka dhacay garowe si kastaba ahaatee guddoomiyihii xalay qaraxaasi lala eegtay ayaa geeriyooday madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk soomaaliya xasan cali khayr ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkii ismiidaaminta ah ee xalay fiidkii hore ka dhacay gudaha magaalada garowe ee caasimadda maamulka puntland madaxweyne farmaajo ayaa khadka telefoonka kula xiriiray saciid cabdulaahi dani madaxweynaha puntland ee maamulkaasi ayaa marka hore uga tacsiyey geerida guddoomiyaha gobolka nugool cabdisalaan xasan xirsi gujiir oo qaraxaasi lagu dilay isla markaasina markii qaraxa uu ka dhacay dhaawac ahaan loo geeyey isbitaalka halkaas oo markii dambe ku geeriyooday sidoo kale madaxweynaha soomaaliya ayaa caafimaad deg dega u rajeeyey shakhsiyaadka kale ee waxyeelada kasoo gaartay weerarkaasi isla markaasina aada ugu xun yahay weerarkaasi halkaasi ka dhacay oona la damqanaya reer puntland maadaama guddoomiyahoodii halkaasi lagu dilay dhanka kale ra-iisul wasaare xasan cali khayr oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa gaarka ee twitterka ayaa ka hadlay weerarkii xalay halkaasi lagu dilay guddoomiyaha wuxuuna sheegay in xukuumaddiisa ay xanuunka la qaybsanayso eheladii iyo dadkii ka waxyeeloobay oo ka tagay guddoomiyihii allahu naxariiste wuxuu sidoo kale uga tacsiyeyey dhammaan reer puntland khayre ayaa si gaar ah puntland uga tacsiyeyey geeridii ku timid marxuum cabdisalaan xasan xirsi kujiir isagoo u rajeeyey inuu ka waraabiyo jannatulfardowsa ilaahayna qabrigiisu waasiciyo weerarkani ay fuliyeen qof naftiisa haliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay xalay xilli dambe kooxda ururka al-shabaab isla markaasina si weyn ay ugu faaneen inay halkaasi geysan doonaan waxyaabo kale garoway oo saldhig u ahaa puntland ayaa waxaa lagu tirinayaa magaalooyinka ugu amniga badnan fiicnaay ama ugu amniga fiicnaay soomaaliya waxaana madaxda maamulkaasi ay wacad ku mareen iminka inay xoojin doonaan amniga si looga hortago suurtagalnimada weeraro kale oo ka dhaca halkaasi isla markaasina ururka al-shabaab ayaa waxa ay keeneen sidii muqdishoba lagu arkay markii ugu horreysay qof lugaynaya oo jaakadda qaraxa u xiran isla markaasina maqaaxi soo fadhiista isku qarxiyey iminkana tiigarowe ayuu ahaa nin waxyaabaha qarxa isku soo xiray asiga oonan baabuur ama gawaari wadanin ayuu gaariga guddoomiyaha saarnaay ayuu isku qarxiyey si kastaba ahaatee tabtii hore ee wax isku qarxi jirtay al-shabaab ayaa iminka bedeshay nin caadi ah oo lugaynaya ayaa arkaysaa inuu qarax isku wado oo isku qarxinaya dhinaca kale madaxweyne isla gobolka isla waxaan ku jirnaa nugaale madaxweyne dani oo si kulul uga hadlay weerarkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka nugaal madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi dani oo ku hadlaya magaca maamulka iyo kan shacabka puntland waxa uu ka tacsiyey geeridii allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka nugaal marxuum cabdisalaan xasan xirsi oo lagu dilay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay magaaladaasi isla markaasina ka tacsiyey garwe guddoomiyaha waxa uu gudanayay waajibaadkiisa shaqo ee uu hayo shacabkiisa waxaana uu ku sugnaa xilligaasi saldhigga dhexe ee caasimadda dowlad goboleedka puntland ee garowe sida lagu sheegay war kasoo baxay madaxtooyada puntland ee saciid dani madaxweyne dani waxa uu tacsiinayaa geeridii la qaybsanayaa xanuunkaasi shacabka puntland gaar ahaan eheladii qaraabadii qoyskii iyo owlaadii uu ka baxay guddoomiye marxuum cabdisalaan xasan xirsi waxaunu alla ugu baryayaa inuu dembigiisa dhaafo samri iimaana naga siiyo shacabka soomaaliyeed gaar ahaan reer puntland ehelkiisii qaraabadiisii ayaa lagu yiri war ka soo baxay goor dhoweyd madaxtooyada puntland isla markaasina halkaasi lagu tacsiyey madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani waxa uu si kulal u cambaareeyey falkaasi argagaxnimada leh ee la beegsadeen saldhigga dhexe ee caasimada dowlad goboleedka puntland waxa uuna madaxweynuhu alle subxaanahu watacaala ugu baryayaa intii ku dhaawacmatay inuu bogsiiyo waxa uuna madaxweynuhu bogaadiyey ka hortaga deg dega ah ee ay ciidamada puntland kaga hortageen cadowga ayaa layidhi gabud falkaasi la damacsanaa shacabka iyo mas-uuliyiinta waajibaadkoodii shaqo gudanayay ayaa sidoo kale lagu soo yiri qoraalkan lagu soo gebagabeeyey si kastaba ha ahaatee marxuumkaasi allah u naxariista ayaa leynahay ururka al-shabaab ayaa iminka ayagana ku faanay sidaasoo kalena sheegay inay ka dambeeyeen qaraxaasi maadaama puntland naftigeeda ay tahay meesha ay kala dagaalamayaan soomaaliya halkaanaga daawanaysa waa calansida media fadlanala joog dhinaca kale jabuuti oo shaacisay in dadka ka yimid magaalada hargeysa laga helay cudurka caabuqa waa sida hadalka u dhigeene dowladda jabuuti ayaa sheegtay in laga helay kiis cusub oo la xiriira cudurka caabuqa ee 19 oo qalqal oo ku haya meelo ka badan caalamka isla markaasina aada loogu dhammaaday saraakiisha caafimaadka jabuuti ayaa waxa ay sheegay in 4 qof oo laga helay cudurkani laga qabtay kontaroolka lowya cadde ee xadka somalilan iyo jabuuti ayaa lagu yiri dadkani ayay dowladda jabuuti sheegtay inay safar dhulka ah kaga yimaadeen magaalada hargeysa kadib markii duulimaadyada caalamiga ah ee jabuuti la joojiyey
taasi ayaana keentay in la iminka dadkii ay kusoo gawaarida kusoo baxaan ay xag ka soo galaan. Mas-uuliyiinta waxaa intaasi ay ku dareen in dadkani ay markoodii hore kasoo safreen dalal kala duwan oo kasoo degeen garoonka dayuuradaha magaalada Hargeysa, iyagoona doonayay inay safar dhulka ah kusoo galaan magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti. Dowladda Soomaaliland ayaa weli waxaa ka dega duulimaadyadii kala duwan oo caalami ah, kuwaasoo maalin kasta ka dega magaalada Hargeysa xilli dalalka caalamka intooda badani ay joojiyeen duulimaadyada dibadda cabsi laga qabo faafinta cudurkani caabuqa 19 oo dhibaato xooggan ku haayo adduunka oo idil oo ugu daran yahay iminka dalkaasi Talyaaniga. Dhinaca kale, qodobka kale haddii aanu eegno Kenya oo dib u bilowday xadgudubkii ay ku haysay dhulka ummadda Soomaaliyeed, dowladda Kenya ayaa mar kale ku dhaqaaqday xadgudubkii ku samaynayso dhulka Soomaaliya iyada oo dib u bilowday dhismaha derbigii ay ka dhisaysay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya ee dhanka gobolka soona gasha dhulka Soomaaliya. Arrintani ayaa waxaa xaqiijiyay Cornel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Taliyaha ayaa sheegay in dhismaha derbigaasi ay markii hore ka hor yimaadeen dadka shacabka sanadkii 2018, balse ay Kenya go'aansatay inay mar kale dib u bilowdo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in laga soo bilaabo 20-kii bishaani ay Kenya bilowday inay dhismo ku bilowdo dhulka Soomaaliya, taasoo qayb ka ah qorshaha ay Kenya ku doonayso inay ku bannaysato dhulkeena iyo baddeena, ayuu yiri Cornel Aadan. Cornel Aadan ayaa intaasi ku daray in Kenya derbiga ay ka dhisayso in ka badan 50 kilomitir oo ku wareegsan ilaa iyo xuduudka Raaskambooni, hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ayaa baraarugsanayn, ayuu yiri. Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iminka baraarugaan ay iska dhiciyaan, ka hortagaan derbigani ay Kenya ka dhisayso xadka ay la leedahay Soomaaliya, sidoo kale ay kusoo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, isagoo dhalinyarada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan kacdoon ka dhan ah Kenya, islamarkaasina gebi ahaanba derbigaasi la wareegaan. Talaabadani ay Kenya dib ugu bilowday dhismaha derbiga xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli Gedo ka taagan tahay xiisadda u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, taasoo keentay inuu dagaal culus ka dhaco xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba ha ahaatee, Kenya laga yeeli maayo ayaa iminka la leeyahay inay kusoo xadgudubto mar kasta dhulka ummadda Soomaaliyeed oo dhaxal ay u leeyihiin jiilka soo koraya. Taasi ayaa laga sugayaa iminka shacabka xadka ee balad xaawa inay baraarugaan, isla markaasina iska dhiciyaan derbigaasi sida sharci darrada ay dalkaasi Kenya ugu dhisayaan. Si kastaba ha ahaatee, Kornelkani ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ugu baaqay in dowladda Kenya laga hortago inta aysan derbigaani dhismaheeda dhammaystirin.